مدح وين كل زلاطب وعسل عشرة في ثلاثة ديار واح عيد المدى قلب كسيدة مدن المدى حويدة كوحدة موزيكا هي صحافة كل من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي حنركا روما علينا يا وزيرك يا تاليها وعن أورانكارو مددي هذا أي تشوغين دغال كان هوشا لبلاوي إلى أن فريسانين ما أنت أي نوي مالي أن يو سفر دير صوغالي إلى ساعات وحكاية المجالة المغشة تراست كوهاية هذا أي ساعات البؤتا غيهين هاوشة أوتا الله يوحكا قوت كذا وحكا الله ربا إنا بوغاديون مهد عليو ملحوين حس الشيخ محمود وأنا ركر وحوق هذا تلابا عاد وأهل الدغالة كالشباب إساقا إيو دولة ديسة الزاروه قامل يا حمزة يقول ليسا وسيخة دي تلياشوا إنا قاتل قوانا وحب الله ما قبل كرو يلا ودك الله حريني شيء عسير وواحد وقوم يمسن وعقل ربنا نم هاد عليو دعانا لسير الجار كا سجح الساري خدعي شد مدن حاول جلي تصي وحن إنا يهين الكب دوفار وواحد حتشين كرا عينا هين كران هي إيران وأن لا هي وحلاقة دي سيدونا تالا دا ودن كو تالا بلدوين هلوه وريشين دونا تالا وين أولا لي هوا تالا دي شهادة دي كحرايس خوارج دا ودن كصوماليا كسارتين صوتو الشعب كو حيتو سين وحلاقة بان كاري واحد ويا
مهاد مدحوين وحا كلون ربائنا كعليون أشيغو ديغانا ذكره waxaan kala rabaa inaan u sheego deegaanada kale gaar ahaan hadda Hirshabeelo gudahan soo raacsan barnaamijka wada koonfur galbeed oo bakool barnaamij ka bilowday iyo halkaan oo ka bilaabayna inta iyo kulli kuwa kalaba shabaabku waxyaalo badan bay ku soo dhaxgeli doonaan dadka waxay ku soo dhaxgeli doonaan waxa ugu badanaysa inay wax u sheegaan odayaal wax u sheega qayb iyo xukun waagii mustaqbalada lala dagaalami jiray gumeysaha waxa loo jiray gumeysigu wuxuu yaqaanaa wax la ila qaybiyo xukuma dadka in la kala qaybiyo wax loo sheego waxba kama jiraan waxay idiin sheegayaan waxay culimadu ka hadashay siyaasigu ka hadlay qof waliba uu ka hadlay qof kasta oo nimanka garab siiya oo dhaqaalo ku bixiya oo yada cabsi aan u siinaya xataa ilaahay uu ku cadaabaya sababtoo ah dhibaatada dadka loo geysanayo waxaad adugu bixisaa qayb ka noqonaya markaan intaa ka soo tago mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka ciidamada halkan joogay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed la qaybiisa kala duwan ama dalab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen daraawiishta nabad sugidda stateka booliska waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo dadku iska soo dhex doortaan ciidankii booliska ha la wareegi lahaa la sameeyo ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa ilan kuwaas shacabka ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah iyagana inay qabtaan waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato maamulkii u samayso booliskii u deyso nabad sugiddii u samayso ciidamadii ay ku dhex jiraan ilmaha yar yarka aada buskud siiso maamulkii aada gaarsiiso waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo ilmaha yar ee shanjirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo meeshaasu aaday waxaas samaynayaa laakiin hadday noqoto intii la dhaafo haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo inay iyagu ilan way isyaqaanaan oo shalabay xukumi jireen u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan oo adugu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan waxba ma diideyso taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin inaad ciidankii qaban lahaa amniga sidii loo hayn lahaa maamulka sidii loo maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin oo aan lahayn qof baa lanoo keenay tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baaro in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba heerka saddexaad ee dowladnimo oo kownsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo taasaan u diyaar garownay marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno laakiin annaga lafdhabarta shabaabku waa gobolkan sababtoo saldhigoodu waa gobolkan meeshay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan wax waliba halkan ma dhaafayo waxaan rajaynayaa saaxiibadana gobollada dhexe iyo reer hiiraan iyo culays ku dhacayaay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono lana isugu iman doono oo halkaanay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii ilaahay dhaho qumuurahooda ugu badan gobolkaanu noqon doonaa aada baad u mahadsantihiin waan idiin mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku ognahay waa howlgal waxaan isku ognahay waa tallaabahaan qaadno waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya waxbarashadala caafimaadkala gargaarkala noloshala wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno sababtoo qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh labadiina nolol kuma haysto waxay sugayaan waa innagaa la inoo yeedhaya maanta wiilasha halkan horti dhisho waxaa ka mid a kuwo badan oo aabayaashood iyo hooyooyinkood shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay oo iyaga maalin walba la ciqaabayo oo laleeyahay wiilkiinii hebel ahaa keena laakiin diidoyn aabo ama iskala soo tag laakiin anugu kuwaas sidan kula noolaan mahayo in badan oo ka mid ah saa maanta ku joogta taasaan isku ognahay aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu